dawar yaa la ku soo dhawaada warka duhurnimo caalamsida media fadlan haddii anagu cusub taa subscribe-taar dambeelka furo dawarkii ugu dambeeyey waa duhurnimo arbaco ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog fadeexad culus ayaa kusoo baxday mahdi guuleed kusimaha ra-iisul wasaaraha isla markaasina xafiiska fiisa bixinta ee turkiga ayaa waxa uu keenay shaqaale laga keenay hargeysa isla markaasina gebi ahaanba shaqaalihii reer muqdisho halkaasi laga eryay xafiiskana la xiray musuq maasuq xooggan iyo wax istabamarin dhallinyaro reer hargeysa ah ayuu keenay mahdi guuleed oo fadeexadii ugu cusleed abid asna kusoo baxday sidee xafiiska mahdi guuleed ugu lug yeeshay in la xiro xafiiska fiisa bixinta ee turkiga magaalada muqdisho waxaa soo shaacbaxay sababo kala duwan oo sababay in gebi ahaanba la joojiyo howlihii xafiiska fiisa bixinta turkiga ee magaalada muqdisho ee lagu magacaabo mc fiisa kadib markii muran uu ka dhashay shaqaale qaab musuq maasuq ah looga keenay xafiiska magaalada hargeysa laguna bedelay kuwii ka howlgelaya xafiiska muqdisho arrintan ayaa waxaa la ogaaday inay lugaha la gashay xafiiska sii hayaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya mahdi guuleed khadar iyo xubno xildhibaano ah oo kasoo jeedo deegaanada waqooyi galbeed ee soomaaliland kuwaasi oo faragelin ku sameeyey nidaamka shaqo ee xafiiska mc fiisa arrinta ugu weyn ayaa waxa ay timid dhallinyaro adeegsanayay awoodda xafiiska mahdi guuleed khadar kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada waqooyi galbeed ee somalilan baaris ay sameysay calansida media ayaa waxaa lagu ogaaday sababaha shaqadooda ay ku waayeen shaqaalihii horay ugu howlgelaya xafiiska mc fiisa ay tahay shirqool ay maleegeen shaqaale laga keenay hargeysa kuwaasi oo guddoomiye ku xigeenka xafiiska mc fiisa kusoo eedeeyay musuq maasuq xilli habeen ahi xafiiska uu dhacay kadibna ay khaanadtii lay dul dhigeen lacag dhan $900 oo ay ku sheegeen in ay tahay lacag musuq maasuq ahi haddaba hase ahaatee dhallinyaradaasi soomaalina laga keenay in ay shirqoolka u dhigaan guddoomiye ku-xigeenka ma oga miyaa in halkaasi ay ku xiran tahay cctv oo ah kaamirad qarsoon markii baaris iyo raadraac lagu sameeyey cctv ayaa waxa ay caddaysay in mid ka mid ahi shaqaalihii laga keenay hargeysa uu xilli 7 fiidnimo ahi uu xafiiska soo galay kadibna uu isagoo lacagta dhigaya meesha 3 saac kadib isla xubintii dhigtay iyo madaxii xafiiska mc fiisa oo turki ah baaris ay ku sameeyeen xafiiska ka heleen lacagtaasi balse markii dambe fadeexad dhacday markii la raadraacay cctv-ga markii la ogaaday fadeexadda ka dhalatay sida qorshahaasi loo maleegay ayaa mas-uuliyiinta safaaradda turkiga oo shaki weyn ka qabay waxaa ka socda xafiiska fiisa bixinta turkiga ee muqdisho la kulmay siihayaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya mahdi guuleed khadar waxayna kala hadleen go-aankooda ah in la hakiyo bixinta fiisaha turkiga in muddo ahi arrimahani oo dhan ayaa waxaa u sabab ahay xukuumad la-aanta dalka ka jirta iyo xilliga kala guurka ahi oo mas-uul walbaahi awooddiisa kaga faa'iidaysanayo fursadaha dhaqaale abuurka ahi ee hay-adaha dowliga iyo kuwa dowliga ahaynba xayiraadan fiisaha turkiga ayaa waxaa dhabarjab ay ku tahay ganacsatada ardayda iyo dadka kale ee arrimaha caafimaadka u doonta dalka turkiga iyadoo suuragal tahay in muddo ahi lasii xayiro maadaama musuq maasuq xooggan halkaasi lagu helay xafiiska fiisaha asigoo si caadiya u shaqaynaya ayaa asigoo awood adeegsanaya mahdi guuleed khadar ayaa waxa uu keenay dhallinyarada reer somaliland islamarkaasina waxa ay doonayaan dhallinyarada reer muqdisho oo sanadihii ugu dambeeyey halkaasi ka shaqaynayay in ay musuq maasuq ku sameeyaan ee halkaasi kala wareegaan laakiin cctv ayaa kashiftay xafiiska mahdi guuleed musuq maasuq xooggan ayaa iminka hareeyey oo fadeexadiisa ayaa bannaanka usoo baxday dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey farmaajo iyo dani axmed madoobe oo maanta kulmayo saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada muqdisho oo kulan rasmi ah ugu furmo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada labada maamul goboleed ee jubbaland iyo puntland laba madaxweyne maamul goboleed ayaa shalay soo gaaray magaalada muqdisho iyadoo oo ujeedkoodu yahay sidii madaxweynaha soomaaliya ay ugala tashan lahaayeen arrimaha la xiriira doorashooyinka soomaaliya kulanka maanta ay yeelan doonaan madaxweyne farmaajo dani axmed madoobe ayaa waxa ay ugu hadli doonaan xaaladda dalka tabashada ay ka qabaan qodobadii shirkii magaalada dhuusamareeb oo labadii madaxweyne aysan ka qayb gelin waxaa la filayaa in ay si gaar ah uga hadlaan arrimaha la xiriira doorashada soomaaliya maadaama la guda jiro xilli kala guur ahi isla markaasina dalka la filayo inay ka dhacaan doorasho iyo sidoo go-aan looga gaari lahaa arrimahaasi madaxweynaha jubbaland iyo puntland axmed madoobe iyo siciid cabdulaahi dani ayaa waxa ay horay u diideen ka qaybgalka shirkii dhuusamareeb 3 iyaga oo sidoo kale kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay taasi oo keentay inay yimaadeen magaalada muqdisho xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in labada madaxweyne ee dowlad goboleedka ay cadaadis ku saareen inay yimaadaan magaalada muqdisho si ay madaxda dowladda ugula hadlaan arrimaha doorashooyinka dalka isla markaasina wax meel isla dhigaan fadlan nala joog.
kowda Sebtembar maalintii madaxweyne farmaajo uu lumiyey hoggaanka dalka, sidoo kalena awooddii lagu celiyey dowlad goboleedyada, faallo cajiib ayaa laga qoray madaxweyne farmaajo. Isla markaasina farmaajo waxa uu ogaayey in awoodda dalka ay ku jirto maamul goboleedyada dalka. Safarkii ay shalay Muqdisho ku yimaadeen madaxweyneyaasha labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland waxa ay isbeddel aan ka noqosho lahayn ku sameeyeen hoggaankii dalka iyo halkii madaxweyne farmaajo uu dalka ku joogay. Madaxweyne farmaajo ayaa 3 sano iyo barkii u dambeysay waxa uu ku faani jiray in uu soo afjaray gebi ahaanba awooddii dowlad goboleedyada dalka iyo xiriirkii kala dhexeeyey beesha caalamka. Labadii awoodeed oo ku faani jiray ayaa noqday kuwo wax kama jiraan, isla markaasina been caadi noqday. Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madobe oo in muddo ah loogu goodinayay in lasoo xirayo haddii uu Muqdisho yimaado, ayaa magaalada Muqdisho waxaa loogu soo dhaweeyey sidii xaliyay Soomaaliyeed. Qaabka loo soo dhaweeyo weligiis farmaajo looguma soo dhaweynin dalka, waxa ay taasi muujinaysaa in awooddii dowladnimo ee farmaajo ay dhammaatay, isla markaasina farihiisa ay ka baxday. Soo dhaweynta Axmed Madobe ayaa sidoo kale muujisay in shacabka reer Muqdisho ay isaga u arkaan hogaamiye, halka madaxweyne farmaajo uusan helin 3 qof oo u soo baxdo, isla markaasina soo dhaweysa ama uu meel fagaara ay ugu khudbeeyo madaxweyne farmaajo, maadaama gebi ahaanba shacabka reer Muqdisho ay ka aamin baxeen, isla markaasina been oo ku qufayay 3 sano iyo bar. Dhanka kale, waxaa isna magaalada Muqdisho markii ugu horreysay tan iyo markii uu noqday madaxweynaha Puntland yimid mudane Saciid Cabdulaahi Dani, waxaa isagana loogu soo dhaweeyey magaalada si kal iyo laab ah, iyada oo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ay soo buux dhaafiyeen shacab aad u fara badan iyo madax isaga soo dhaweynaysa oo ka tirsan wasiiro iyo xildhibaano aad u fara badan. Soo dhaweynta Saciid Dani ayaa farmaajo waxa ay ka qaaday karaamada iyo sharafta mar haddii shacabkii Soomaaliyeed ay hoggaan ka raadiyeen madaxda labada dowlad goboleed. Ma aha keliya in garoonka diyaaradaha ay joogeen madax ka socota labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa sidoo kale soo xaadiray golihii wasiirada ee dowladdii dhacday ee ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale garoonka ku sugnaa beesha caalamka oo dhan, kuwaasi oo si dulqaad ku jirta ayagana u sugayay soo dhaweynta labada madaxweyne iyo qaabilaadda madaxda Jubbaland iyo Puntland. Soo dhaweynta lasoo dhaweeyey labada madaxweyne kadib waxaa iyadana si degdeg ah u bilowday kulamo lala yeeshay Saciid Dani iyo Axmed Madobe oo loo diiday dowladda federaalka Soomaaliya inay goobjoog ka ahaato. Taasi ayaana caddaynaysa 3 sano iyo barkii madaxweyne farmaajo uu ku faani jiray oo aheyd in beesha caalamka gebi ahaanba kad uu ka takhallusay. Si kastaba ha ahaatee, garoonka Aadan Cadde ayay kula shireen madaxweyne Madobe iyo Dani, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya bannaanka ay ka joogtay. 1 Sebtembar oo ku beegan shalay ayaa maalintii farmaajo lumiyey hoggaanka madaxweyne, awooddiina loo celiyey dowlad goboleedyada dalka. Waxaa lagu qasbi doonaa inuu ogolaado dhammaan qodobada ay soo jeediyaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo god dheer ku sii ridaysa rajadii madaxweyne farmaajo ka qabay in uu dib dalka ugu soo laabto. Farmaajo ayaa aad u niyajabsan, isla markaasina waxaa macquul ah in uu rajabeel ku noqdo, isla markaasina uu dareemo in awoodda dalka ay dib ugu noqotay maamul goboleedyada dalka, isla markaasina uusan mar kale haweysan doonin in 4 sano uu dib ugu soo laabto dalka. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo sanad kadib shalay galay qaybta VIP-da garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, faallo cadna ka bixiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo safar ugu maqnaa magaalooyinka Galmudug iyo Puntland kadib kasoo laabtay, ayaa soo galay qaybta VIP-da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde sanooyin kadib. Qoraal uu soo saaray siyaasigani ayuu sheegay in maanta nasiib u yeeshay in uu galo VIP-da garoonka Aadan Cadde. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo Puntland salaan u saareen. Qoraalkiisi ayaa waxaa ka mid ahaa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame: Muqdisho, markii aan maanta ku soo noqday waxaan soo degay iyadoo madaxweyne Axmed Madobe soo degay, madaxweyne Dani uusan weli soo degin. Waxaa markii ugu horreysay muddo sannado ahay aan galay qaybta VIP-da ee garoonka Aadan Cadde, waxaan arkay xildhibaanadii iyo wasiiradii Jubbaland iyo Puntland uusan midna ka maqneyn. Sidoo kale siyaasiyiin reer Muqdisho waxaan markii aan sii baxayay salaan ii saaray, ciidankii waan yaabay anigoo isleh ciidan salaan kuuma saari jirine. Waa sidee xaaladda? Ayaan arkay calaamada u xiran oo tii Jubbaland iyo Puntland ah, maadaama ciidamadaasi ay ahaayeen Puntland iyo Jubbaland. Weligay markii aan kasoo degayo ciidamo salaan iima saari jirin, laakiin markii aan arkay ciidamo salaan ii saaraya ayaan yaabay. Markii aan garbahooda fiiriyey ayaan ku arkay Jubbaland iyo Puntland. Ciidankii Nisa iyo Koofiya Casbii midna ma joogin goobta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa isna garoonka joogay safiirka Maraykanka oo jibiyey habraaci amni iyo kii caabuqa 19 ee laga doonayey buuqa iyo isku dhexyaaca meesha yaalay. Dartii way muuqataa in safiirka uu damaanad qaaday yahay ilaalada iyo amniga garoonkana horey loogu gorgortamay. Aniga ruuxeyga ciidan gawaari gaashaaman wata
oo gurmad ahi ayaa i soo galbiyey. Markii aan weydiiyeyna waxay ii sheegeen mas-uuliyiintii amniga ii qaabilsanayd in ay shakiyeen. Waxaa kaloo ii muuqata, ayuu yidhi, in saamiley muhiim ahi ay miiska go'aanka ka maqan yihiin. Waxaanse ku kalsoonahay in labada madaxweyne ee maanta yimid aysan miiska tegi doonin iyada oo uu koorumku dhammaystiran yahay, isla markaasina ay sugaan asxaabtii ka maqneyd oo ula jeedo maamul goboleedyada kale ee dalka. Hal qolo ayaa u baahan inay maanta cashar qaataan, waa kuwa siyaasadda muufaysiga iyo maalin joogga ugu jiro, iyo qolada sida jinnigii Nabi Suleymaan ku shaqaynayay ee mooday in uu weli nool yahay laakiin aboor ushii u cuskanaa cunay kadibna uu dhulka ku dhacay, sidaasina ay jinkii ku ogaadeen geerida nebiga. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ula jeedaa in Axmed Madobe iyo Dani inaysan shirkaasi ka qaybgalin ee madaxweyne farmaajo la yeelanayaan, ayaga oo ka maqan asxaabtii kale ee maamul goboleedyada dalka.